bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Saraar ee saameynta weyn ku yeelatay abaarta xoogan ee ka jirta gobolka Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujiyay xaalad caafimaad darro oo muddooyinkii u dambeeyay ka jirtay deegaamada ay saameynta ba'an ku yeelatay abaarta kulul. Warbaahinta maxalliga ah oo maanta booqatay qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar ayaa waxay la kulantay dad qaba cabashada dhanka caafimaadka iyo weliba nafaqo la'aan, waxayna wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ugu baaqeen inay la soo gaadho gurmad caafimaad oo degdeg ah. waxaanu leenahay shicib iyo dowladda dadka hoosa loo eego qiimaha raashinka iyo qiimaha biyaha mid walba ha laga dhimo. dadka ha loo naxariisto, ilaahay baa naxariista. caafimaadka dadku wuu xanuunsanayaa. waxaanu leenahay dee sidii magaraysa iyagana magaraysa wax looga qaban lahaa, dee dowladda iyabay u taallaa iyo kii shicibee xil saaran yahayba. laakiin dad iyo dunyaba waa la jilicsanya, dad iyo dunyaba meeshan waa lagu jilicsanya. amoonku waa fara badan yahay dad iyo dunyaba. hareeraheenna waxaa jiifa qof, ilaahay baa tiradiisa ka koobi kara. xaafada dhan baan qof ka duusin, xaafada dhan baan neef mac haysan, xaafada dhan baan caawa haddii nafiqadato waxay la soo baxaan laga helin. caafimaadka ayna nafaqada dee xagga nafaqada tanaa sidaa horta ugu xun caruurta. waxaan madax weyne kaa codsanaynaa halkaasay maraysaa xaaladdu meel xun bay taagan tahay, meel xun bay taagan tahay. xaalayna anigu raadiyan dhegaystay oo ragidan xanaanada yara waan maqlayay. waxaa isku haysataan kursi baa la isku haystaa. xaaladdu kursi maanta ma taagna iyo arrimaha ma taagna waxay taagan tahay. caloosha ciidda ay gala qabay taagan tahay. boorta kursiga iyo haydin dambeeyeen iyo madaxdoonku caloosha ciidda ay gala qabay taagan tahay. madaxweyne dib u dhigtoo dadka maanta, dadka samata bixiya. waxaan u sheegaynaa guddida abaaraha deegaankan aanu joogno ee hogad dadka joogaa inay harraad la ildiran yihiin abaarna hayso. waa dadkii ka soo hayaamay coodanle itaalkooda halkaas hadar soo gaarsiiy. geesta kale waxaa deegaanadaasi booqday kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, mayorka degmada Caynaba, iyo sidduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, waxayna mas-uuliyiintani ka hadleen musiibadan ay sababtay abaarta baani, waxayna baaq u direen wasaaradda caafimaadka iyo weliba guddida abaaraha heer qaran. dowladduna dadkeeda way ka warhaysaa, laakiin waa in xoog loo dhex maraa dadka. haddeer waxaa aan u dhex maraynaa inaan maalin walba marka leeyahay halkaan qof baa ku baktiyey sidii neef xoolaa ayay noqoto waraa fadhiyiin ee deedkaca magaalada degmadii haddeer waxaa joogay reer 7 qof oo 23 qof aanu soo 23 neefna aanu soo qaaday 7 qof oo 7 waa shanle iyo bil raashin may cune. ilmo yar baa ka badqaba. arrinkaas waa arrin argagax leh. waxaanu leenahay guddida abaaraha ee qaranku haddii berigii hore galbeedka uu ka dhacay abaartu ka dhacday guddida abaaraha qaranka la sameeyey ima reer baad noqoteen. meesha waxaa ka jirta baahi aan la koobi karin. 24 saacna waynu soo gudbinaa, wax jawaabana kama helno. waxaanu leenahay arrinkaa wax laga bedel oo xukuumadda waxaanu leenahay guddida abaaraha qaranka arrinkooda dib ha loo eego. bukaanka hargabkooda dhaxanta qabo iyo caruurta ay rarkooda dhacayso u baahan wasaaradda caafimaadka waxaan uga baahanahay kidkii berigi dhaweed u qaybisay gobolladana lagama hayo ay ku ballan qaaday tii gobollada oo dhan waanu siinaynaa. waxaa kaloo looga baahan yahay in ciidan lugeeyo caafimaad. shaqaalaha caafimaadka jooga kuma filna hawsha oo dhan. wasaaradda waxaa looga baahan yahay dadkeeda iska tuban inay u soo rarto tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha si dadka ay ugu gargaaraan oo dadka shubmaya iyo kuwa deequfacaya. wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa iyadana baaq gaar u diraya gobollada kale oo dhan dee tiyoomkeedu ka shaqeeyaan gobolka xanuunaha ka dilaacay. soo guurtadii iyo dadkii deganaa aad bay u jilceen. nafaqadarada iyo shubankaasa ugu daran in loo soo diro tiimam, in loo soo diro wasaaradda caafimaadka. de gobolku way shaqaynaysaa, dee iyo u qaybsamaysaa. Saraar baa laga soo qaylinayaa, koonfurta laga soo qaylo, kidkii ku filaa gaadiidkii ma haysato. ambalaasta u shaqayn jirtay, ambalaasina shidaalkii baa laga jaray. khatar bay ku sugan yihiin. marka dadku xoolihii way ka tegi la'yihiin oo xoolihii cadaanka iyo dadku marbay meel ku wada maranayaan sanad. wasiirka caafimaadku baryihii aanu aada baan u wada shaqayn jirnay wuu nala dadaali jiray, laakiin wallaahi wasaaraddii sanadka nagama soo warhelinba. waxaanu qabnaba dhallinyarada shaqaalaha nala joogta way dadaalayaan oo meeshaanu dirnaba way aadayaan, laakiin
بقاديد أستان يوضع أيام بانشن سلبان المسعيد تلفزيون عالمي جاي ستار تي في عينبا.